shirka sadhex geesoodka ee magaalada asnara dalka eritrea ku dhex maray madaxweynayaasha eritrea masar iyo soomaaliya ayaa lagu saaray qodobo muhiima oo diiradda lagu saaray iskaashiga amniga iyo nabadgelyada gobolka geeska afrika mid ka mida qodobada ugu weyn ee shirkaasi ka soo baxay ayaa ahaa go-aan ku saabsan in ciidamada masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee midooga afrika ee soomaaliya oo loo yaqaano eusom madaxweynayaashan ayaa isku raacay in ka qaybgalka masar ee howlgalka eusom uu yahay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo nabaddii xasuulonada soomaaliya taasoo qaybka ah dadaalada caalamiga ee lagu dhisayo hay-ado amni ee dalkaasi si ay awood ugu yeeshaan la dagaalanka argixisada iyo difaac xuduudaha qodobkan ku saabsan ka qaybgalka masar ee hawlgalka eusom ayaa lagu bogaadiyey iyadoo lagu sheegay bogaadinta baaqa golaha ammaanka ee nabadda iyo midoda afrika kulanka namberkiisu yahay kun abaqoaaa iyo shan ee ku saabsan hawlgalka cusub ee ausom kaasoo taagiiri doona xasoolinada soomaaliya iyadoo ku qotonta aragtida iyo mudanaanta soomaaliya waana lagu soo dhaweeyey shirka sidoo kalena soo jeedinta jamhuuriyadda masar ee ku aadan ka qaybgalka ciidankeeda hawlgalka eu som go-aankan ayaa loo arkaa mid xoojinaya xiriirka saddex goosoodka isla markaana ka tarjumaya sida masar ay u go-an tahay inay doorweyn ka qaadato nabadgelyada gobolka go-aanka masar ee ah in ciidankeeda ay ka qayb noqdaan howlgalka midood afrika ee soomaaliya e osom waxa uu dhici karaa in etoobiya ay ka walaacgeliso dhowr saabood awgood o muruka taariikhiga e u dhexeeya masar etoobiya labada dal waxaa muddo dheer ka taagnaa khilaafa ka dhashay mashruuca biyoxireenka weyn etoobiya garande kaas oo masar ka cabsi qabto in uu saameyn ku heesho qaybsiga biyaha webiganiil kaqaybgalka masar ee howlgalka eeyusoma u muuqdo inuu xoojinayo xiriirka soomaaliya ee masar waxay etoobiya ka dareemi kartaa in masar ay raadinayso in ay kordhiso saameynteeda gobolka oo dhan taas oo ay u arki karaan cabsi cusub oo amni istaraatiiji ah labo saameynteeda amniga gobolka etoobiya oo door muhiima ka qaadatay howlgalka nabad ilaalinta ee soomaaliya waxay u arki kartaa in kaqaybgalka masar uu carqaladeyn karo ama uu beddeli karo nidaamka hadda jira ee isbahasiga gobolka masr etoobiya oo xuriirkooda liito ayaa laga yaabaa in etoobiya ay go-aankan u aragto mid wiiqaya iskaashiga amni ee gobolka gaar ahaanna haddii ay u maleyso in masar ay u adeegsanayso ka qaybgalkeeda soomaaliya si ay u sii ballaariso saameynteeda siyaasadeed iyo milatari saddex dhegaha laga furaystay aragtida etoobiya itoobiya waxay dareemi kartaa in masiirka amniga gobolka yihii howlgalka soomaaliya loo go-aaminayo iyadoo oo aan si buuxda loo tixgelin danaha iyo aragtida itoobiya tani waxay keeni kartaa dareen ah in itiobiya laga saaray arrimaha muhiimka ee amniga gobolka si kastaba ahaatee itoobiya waxaa dhici kara inay isku daydo inay sii xoojiso xiriirkeeda dalal kale ee gobolkaas si ay u xakamayso saamaynteeda masar ay sii kordhinayso dadka arrimaha siyaasadda falankeeya ayaa qaba in etoobiya ay muhiim tahay in ay la heshiiso soomaaliya islamar ahaantaana ay buriso heshiis beenaadkii koodii janaarwari ay somalilan kula gashay qayb ka mid a badacas taas oo dhaawac ku ah gobanimada dalka wadahadal dawlmaasiyad dheeraad ah ayaa noqon kara dariiqa u wanaagsan ee loogu hortagi karo in arrimahaani ay horseedaan xiisada dheeraad ahusoo wareegoo la jaanqaa dunida casriga oo ku maamulo abka dahabalaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadakala soo gaabtlya